مناسبتنا حكومة الصومالية أن يكون جدّون تدقيق درهشين كلاجو تلاقي لا يتأكلين تدّك عبارة أي ساميين كنا القار كم إذا جبلة الشمورية الصومالية لأن أي واحد جوب شوكها مدحونا كحجين كشمورية الصومالية لأن إحنا جدّون يها جدّ عبارةها أهير قرن مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي حمنا كم إذا جلها وزير ذا حمنا كسعودي دولة السعودي عربي يا برصابي كسعودي قار كم إذا جبلة ذلك الشمورية الصومالية لأن دقيقنا لسوق جارسي حكومة الصومالية أي أحد دقيق يكون بالارنة لاجو تلاقي لا إن لجارسي تدّك عبارة ساميين وحنا لاجو تلاقي لا in la garsiyo shan iyo labaatan kun oo qoys oo ku nool meelaha ay abaaruhu ka jiraan ee kamid ah dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo goornalkaasi waxa ka hadlay xubno ku hadlay afka dawladda Saudi Arabia ee deeqdan soo dhiibtay iyagoo ka waramay deeqdan iyo sidii ay ku timi inoo la yoom saaciid jidda fi hayatina al-yoom بالنسبه للحمله الوطنيه السعوديه وانت تشرف بوجود نائب رئيس الاقليم والساده الوزراء وبمشاركة منظمة التعاون الإسلامي التي حضرت معنا في البداية حبين كو هذي دلد أي كوميدوبين الرضا إسلامكو أي هالكا سيكا اللي وحانو يري قيلدان كتمد شعبك أي حكومة خاصة مدحوين كوحيقين كجمهورية سومالان أوركس كاش إسلامكو ساقو سينية جواب تاس أي وحو قاضي قيلدان وقرسينيو حيادها كشقي قرقارك نحنتو حان ليه كرنا بقرطويد السعود أرابيا دور كذي قوينا أي أمانت بلاضي sidoo kale kaasi waxa ka hadlay murugasam sam abdi aadan wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland iyo sheekh khaliil abdullahi ahmed wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland oo dawladda Saudiiga uga mahadceliyay deeqdan ay soo gaarsiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii aad baan ugu mahadnaqayna waa ummada islaama oo nujaarnahay oo waxa ay wax ka badan aanu ka filayna inaanu wada qabano oo inala qabtaan waxa weeyaan waxay naga dhaxeeyaa xiriir hore oo qadiimiya oo aynu lahaan jirnay waxaan runtii farxad noo asaaka inaan wax kala wareegno ee qaybti u horeysay ee soo gaadhay gobolka Hawd iyo maxaan ku raadahay Gabiilay oo ah qayb ka mid ah 20,000 oo qoys oo raashinkooda ay diyaariyeen oo kala duwan oo aad iyo aad u qiimo badan nafaqadan leh waxaan leenahay ilaahay halka kasoo saar meel fican aad ku bedelo gabagabadii halkaasii waxa ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici waxaan hadaladiisi ka mid ahaa halka waxa idin ka muuqda intaas oo gaadiida oo sida raashin sida la sheegay waxa ahayd markii abaartu waqtiga sidani ka sii nasileyd ama ay ka fududeyd sanadkii hore dabiyaaqadiisii inaan baaq u jeedinay ama qoraal u qornay ururka islaamka oo ah ururka ugu weyn islaamku leeyihiin oo loo yaqaan mutabar islaam aan ka codsanay in dadka dhibaataysan naga soo caawiyaan runtii markaa waxay baaq u direen iyaguna waxa loo xiihayay islaamiga ay maartay iyaga la xiriirsan ay iyagu maalgeliyaan dabadeed waa kii hore markii horeysay ay noo yimaadeen ay ka soo jawaabeen ay qadar charity iyo hay'ad kale la mid ah ay keeneen muawinadii tanna maanta halkan taagana waa tii ugu weynayd runtii oo inooga timaada dawladda Saudiiga oo sala sheegay 15,000 qoys muddo hal bil raashinkood lagu soo talagalay iyadoo ognahay hawshina aad u ballaaran tahay haddana kolkii aanu qorsheynayna waxaan ku qorsheynay gobolada ugu darnaa oo gobolada galbeedka ah iyo sanaag bari sidaas ay ku timiday waa xasan maxamed muuse iyo cawl cabdi kaahin tv-ga qaranka magaalada hargeysa